كان واحد سؤال علي ما من الحما جرتو ان هرت كو كتابك ماشي اللي قدمي له هاي قاريالا ولقو حرية علاب هل كان او سوق بكارها امغاد مقدوشو غارهان غوبتي ودبك ككعي او كابي كوهيسا سوق الذهب لها هل كان وحا انت بدن كو غناسي جيري دكا غناستيدا يرير اي كله حرقامها يسدو كلا غناستدا معونتا دب لحاد له حليس اقبرتي ككعي ايا سامين لحاد له اجيستي غناسيدي كلا دغونا اي هل كان كلها يدو بابا حوغن او سوق غاري دكي غناسيدي يرير كلها سوقا meeshaan saa u joodaan ba qasaara baaxad weyn ka dhacay qasaara balaaran hanti badan ku burburtay ganacsi baa ku burburay ilaahay subhanahu wa ta'ala badalkeeda oo qeyr laha siiyo kulliba de waa qasaarooyinkan in badan soo laabtaan waxyaabaha dhaliyana waxa ka mid ah korontada oo kale ayaa ka mid ah waxyaabaha loo sameeyna waa korontada hadda waartay wax kale hadda maartay ma jiraan nadam macnaha kale dabkan oo xoogiisa uu ka bilaawday qaybaha maacuunta iyo dharka ee suuqa bakaaraha ayaa waxa uu ku sii fiday goobo kale oo ganacsi sida qaybta dahablaha qaybta bacadlaha inkastoo uu halkaas saameyn xoogan ku yeelan walow ay ku basbeeleen goobo badan oo ganacsi gaar ahaan qaybta harqaanada iyo dukaamada lagu iibiyo dharka iyo qaybta marabka sida laga dheehan karo muuqaalka kuwaas oo gabi ahaanba uu dhuldhigay dhaqaalihii ku jiray dhismayaasha iyo dhismaha intuba كان واحد سؤال علي ما من الحما جرتو ان هرت كو كتابك ماشي اللي قدمي له هاي قاريالا ولقو حرية علاب وما لقى سوى قلم ماله مركا ما دام دمك مركا لقى سوى قاري له هاي او فميشي ما لقى سوى بحال هاين هرت تاسريبك تاساك انت كورنتا دا واحنت هاي رجعنو ولو كورنتا اسكو سوى قاتو اسكو حري ما لقى اسكو رار رار دا انا دير الاميرقى هايسا وعلى قيها الاميرقى توفيق باشو فيق انت الاميرقى اني قبصته maqaayada waa ku yaaliina ayaga ruuxooda waxa yihiin looga inaad dirba dabkiyo noo laga taga leel maama aniga waxaan isleeyahay marka dabkaas maqaayada iyo korontada oo sabab waxa waxaa jira qasaare hantiyadeed oo lixaad leh iyo dhaawacyo soo gaaray qaar ka mid ah dadka gurmadka u yimid ka gadaal markii uu dabka xoogani halka ka kacay haddana waxa ay dadkan walaalahay ah ilaahay badankooda waxa ka qabo Allah u soo geliyo wax kale aan dhahay male dadkan garasi gaar dameeriyay dharlay kulli dhan waa isku jireen dad oo شرغالي كل لنوا بس بيرن بابر برتي دت انت وهي بدنا كذا عشان وا بعض ليال هي عروينا انا جيرو صفكا ان انا هرغامي وبدنا ان لبر نقبا او ادي هذا انا واك رك بدنا هدي انا جيدو ا ماشي كلها اني وا تو كذا شيء رك بدنا صفكاي غاين تروا تاغيين مرغا ارنت ساس واي ان وا ما سنتين وا وجيدين با حدا ماشي وا كدح حاكمتها هدك ما انا او حكتتها او سوق بكارها ما انا كشتشتا honor kan leeda maasha xal waxa ku baaba masakin garabradato waa dad tarashlayaal waa harqaanlayaal waa bacalayaalka oo levelka soo kacay waxa ku baaba ma wadadkas xaq dhaliida wallahi ilaa hadda anaga war soo maheena laakiin waxa warxa waxa la sheegay macnaa maqaayada inay ka bilaawdeen laakiin war soo maheena abdu qadir maxamed cba muqdisho